deegaanka laasomaare oo ka tirsan degmada Elefwayn waxaa ku geeriyooday saddex qof oo u geeriyooday macaluul iyo biyo la'aan baahsan oo ka jirta deegaankaasi laasomaare ee ka tirsan degmada Elefwayn waxaana warbaahinta la hadlay hay'adaha deegaanka laasomaare oo xaqiijiyay dhimashada saddex qof ee u geeriyooday biyo la'aanta iyo macaluul baahsan ee soo food saartay waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan محمود لاون حريسته ان عصم محمود وحي هدسك حولو فبحان يشتوه ويهي ان حولو فهرين وحي قادة شرين ان راشي كالمي يوثي ده هيدا كلنا ما يارك راشي كينا هو لغا شري اذيو اسلام تاسي ويحانو ستين مركي حانو ستينا شل يجو معلول بيقو دمات وكون كو ويدا شي حافظان وحافظي كبحضي يهدا كلي قد ماها الى صدح اسلاموت با كل انتي ان ويهي لبضان ويك oo macluumaad iyo ilaahay bitay waxaanu dawladda way ogtahay deegaanka degmada Elefwayn way ogtahay waa la socodsiinay waxaanu leenahay een degmada Elefwayn een waxaanu ka codsanaynaa in dadka gurmad degdeg ah yaa biyo iyo baadba iyo xaqiiqadan baa loo soo diro shan dal iyo saddex ku heer baa runahay jaar baa magaalada iyo weerarada iyo dalka iyo ha saddex la istaan wadda macluum iyo dayac iyo dhulka u dhigtaan dadka raadiyo dadku waa naga batay adduunkuna waa naga baxay waxaan mahay dadka shabil ciyaala in wax la soo galay dadka bandoorin geesisa waxa isaguna halkaas ka hadlay mid kamid ah saddexdan haween ay ugu geeriyooday macluusha deegaanka laastomaare oo mid ahaan ay dhashay ha macluusha waxa uu dhaw idlaali gormaa laasi wax laasi todobaad bay kala dambeeyay haddana waxaan ugu daran biyaha saacadii oo boqoy go aan moogtay haddana wax la ku caawiyay shan booyadood oo hore haddana booyad baan loo timi booyada waxaanu cabnaa maalinta galinka hore waa magaalo weyn di magaalada waaye aniga hooyadaa waxaan dhimatay aniga hooyadaa islaantaas halkan dad magaalada waxay u badan tahay waxay leedahay dad fara badan oo horyaamay leedahay soo hooyada waxay xooli ka bixeen dad waalan bay leedahay oo xilxiran oo dadka ayaa jaamac islaantii dhimatay baa dhashay waana xamuusanaya oo abees oo ka xuntay aadi waa dadka miyiga ka soo xirooday waanaho abees aadin kaa goysay muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa magaaladu in badan oo curyaamah ama waalan ama xirxiran bay cabdi salaad jaamac warbaahinta star tv garadag